سعيد عبد الله محمد سعيد عبد الله دني وحول الشيء كنا يسقال بقولي لحدني تضبدي وحكول الشيء قبل كبنادر مقالة مقدشة وحبرشدي سدوكسيجو هوس دحى يسربا iyo jaamacadda heer koowaad ba wuxuu ku qaatay muqdisho waxbarashadiisa sare wuxuu ku qaatay dalka Malaysia shaqooyinku soo qabtay waxbarashadiisa inta haddaan kaga gudbo shaqooyinku soo qabtay 1991 markii burburku dhacay waa dadkii dalka dib ugu soo laabtay aanan qurbaha aadin halkaasna wuxuu ka bilaabay waxbarashadii gobolka inuu qayb libax ka qaato sida Sheekh Faad sheegay wuxuu ahaa asaasihii dugsiga Nawawi oo maantay ardada inta badan ay ka soo baxeen oo ragga hadda dawladda u shaqeeya jaamacadaha wax ka dhiga wadanka dhingarboodka oo ah oo aqoon-yahanka oo ah raggii soo saaray uu ka mid ahaa xilliyadii aan ka ahaa taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta wuxuu ahaa raggii ugu firfircoonaa ee nagala shaqayn jiray amniga isagoo markaas macallin dugsiga Nawawi iyo isagoo ganacsada labadaba aad baan ugu faraxsanahay xafladiisa musharaxnimo inaan ka soo qayb galo waana iga mudan yahay inaan taageero dhan walba marka la fiiriyo Saciid waxaan aaminsanahay tallaabo geesinimo leh oo han ah oo wanaagsan oo giddigeen ina farxad gelinaysa inuu horay u qaaday ma aha Saciid qofina ku cusub waxaan qabaa Saciid inuu yahay shakhsi muddo ka dhex muuqanaya bulshada gobolkan gaar ahaan bahda waxbarashada bahda ganacsiga iyo siyaasadda intaba Saciid wuxuu ka mid ahaa sida halkan laga sheegay taariikhdiisa dhalinyaradii ka soo dhalaashay inay u kacdo waxbarashada sida iskoolkii Imam Nawawi iyo iskoolkii Shaafici kooxdii bilowday iyo Nawawi isku waqti bay ahaayeen waxaan ka mid ahaa anigu dadkii la kowsaday iskoolada waqtiga la bilaabay gaar ahaan iskoolka Imam Shaafici marka hore waa taageerayna laakiin hal bay igala ficnaan lahaa aniga intana taro xisbi oo maanta codino ka baahiyo codeynay ficnaan marka waa sidii abshir sheegay hadii xamal ratagayno xildhibaan wax yar baan noqonaya laakiin waxaan ku dardaarayaa mid hadda xildhibaan iyo mid hadda noqon doonaba ninka soo sharaxa oo doonaya madaxweyne ama madaxda dalka inuu ka mid noqdo inaan lagu xaman oo la oran lacag ma haystaa dadka fiican waxa loo dhiib dadka wax qaban kara waxa loo diro waa Soomaalidu iska qabaayil waa sax waatan hadeer 4.5 kiisan kale iska gashay war qolo walbo ay markaa wax dad diraysaan ala aqal taqdiir 4 nin 5 nin oo kaadira isu keena 4-5 nin aan kala doorano dad fiican markaan xildhibaano fiican helno madaxweyne fiican soo baxay madaxweyne fiican markuu soo baxo ra'iisul wasaare fiican baa soo baxay marka arrimahaasna waxaan u sheegaynaa madaxweynaha kartamaayo cusub inaa ku tala gasho si cadaalad ah wax looga qabto in ciidan la helo in wadanka secretarianka la kala googooyo dawladaha dariska ay si qaab daran u maamulayaan oo gobolada laga sameeyo dawlad goboleedo iyo dawlado kala go'ay waxay u baahan tahay runtii qof dhiiran oo wax ka qaban kara Saciid waxaan leeyahay waa geesi koowaad oo meeshan laga sheegay taariikhdiisa marka waxaan leeyahay haddayna reer Puntland iyo siiba haddayna gobolka bari waxaan qabaa Saciid inaanu isdaba taagno waana dooranaynaa inaga iyo xildhibaanadeena inta xildhibaanada noo gasha inaga wakiil loo ka yihiin inaga oo dhinacan ka raacayna ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay figar wanaagsan oo u fakaraya danta guud oo u fakaraya inuu dadka iyo dalka wax u qabto